waxaa la aasaasay sanadkii 1947-dii waana hay-ad ay leedahay dowladda Mareykanka. CIA-da xoga sirdoon ayay ka aruurisaa marka la eego guud ahaan caalamka iyo dalal gaar ahaan, taas oo lala wadaaga madaxweynaha, golaha ammaanka qaranka dalka Mareykanka iyo hay-ada kale. Xogta sirdoon ayaa waxaa sida la sheegay gacan ay ka geysataa inta badan go'aanada ammaanka ee dalka Mareykanka. Waxaa ka mid ah la dagaalanka waxay ugu yareen argagixisada, ka hortagga horumarinta nukleerka, iyo hubka aanu ku jirin heshiisyada qaramada midoobay, iyo in dalka laga difaaco basaasiinta shisheeye iyo in lagu basaaso dalal kale. CIA-da dalka Mareykanka saldhigooda ugu weyn wuxuu ku yaalaa gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. William J. Panis ayaa haatan agaasime ka ah. Agaasimaha waxaa doorta madaxweynaha dalka Mareykanka, waxaana kadib ansixiya sanadka. Agaasimaha CIA-da dalka Mareykankana wuxuu warbixin siiyaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa waa maxay qorshaha maaliyadeed ee hay-addan. Gudaha dalka Mareykanka, qorshaha sanadlaha ee barnaamijka sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka ayaa la meel mariyaa. Lacagta waxaa ka sida la sheegay qaybsada 16 hay-ada sirdoon oo Mareykana, kuwaas oo kala duwan, waxaana ka mid ah CIA-da dalka Mareykanka ee aan sida weyn u naqaano. Sanadkii 2020 dhaqaale gaaraya 762 bilyan oo dollar ayaa loo qondeeyey barnaamijka sirdoonka ee dalka Mareykanka. Qorshe maaliyadeedka kuma jira sida la sheegay barnaamijka sirdoonka militariga. Lacag kale oo gaar ayaana loo qoondeeyaa, taas oo sida la sheegay ah in ka badan 20 bilyan oo dollar sanadkii. Waxaa kaloo jira in ka badan 900 dal oo dunida ku yaala dakhligooda sanadlaha ah inuu ka yaryahay qorshe maaliyadeedka barnaamijka sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka. Mareykanka weligii ma uusan shaacin inta ila eegtaa lacagta la siiyo mid walba oo hay-adaha sirdoonka ee Mareykanka ka tirsan. Sanadkii 2013-kii wargeyska Washington Post wuxuu soo xigtay Edward Snowden oo dhowr jeer ka hadlay qorshe maaliyadeedka sirdoonka dalka Mareykanka. Wargeyska waxa uu sheegay in lacagta loo qoondeeyay sanadkii 2013-kii ay gaaraysay 652 bilyan oo dollarka Mareykanka, sida laga soo xigtay wargeyska CIA-da ilaa